wasiirka cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeman Warsame Guuleed iyo wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi ayaa maanta ka qayb galay kulan lagu soo afmeeraayay tartankii dhinaca kubadda cagta ee kooxaha heerka koobaad uga socday gudaha magaalada Caynaba. Kulankan ayaa waxaa koobkiisa rasmi ah loo gudoonsiiyey kooxda Somtel oo iyadu ku guuleystay tartankaasi dhinaca kubadda cagta kooxaha heerka koobaad uga socday magaalada Caynaba. Sidwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saraar Xuseen Axmed Cawid, Yaasiin Cali Axmed oo ah garsoorihii daadihinayay intii tartankani socday, maayirka magaalada Caynaba iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Abuukar Shida Cali ayaa ku xog waramay marxaladii kala duwan ee tartankani soo maray. Kooxda koob ku guuleysatay oo ah kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda Somtel, dhammaan cid kasta oo kasoo qayb qaadatay koobkaas tartanka waxaa dhigay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha jamhuuriyadda Soomaaliland. Dhammaantoodba waxay ciyaaruhu ka socdaan oo hadda isku mar halka laga wada bilaabay Oodweyne ama Daadmareed, Saraar iyo Ballagobadle oo kuwa intaa wasaaradda qabanaysa lixda gobole hore iyo gabilena oo xidhiidhka dhigaya. Marka halka waxaa inoo yaala abaalmarinahaas oo aynu gudoonsiin doono ciyaartoydii ku guuleysatay iyo kooxdii koobka ku guuleysatay. Anoo fursadda ka faa'iideysanaya waqtigan ugu kooban yahay, waxaan halkan ugu mahadcelinayaa guud ahaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha iyo agaasimaha guud oo dhiig cusub ku shubay wasaaradda. Innaga koow ciyaaruhu waxaa lagaga dheeraa qabyaaladda, waxaa kaloo lagaga dheeraadaa tahriibta, waxaa kaloo lagaga dheeraadaa inaad dalkaaga shaki ka gasho haddii camal aanu ay kusoo food saarto warwarku uu noqdo inaad ka socdaasho. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirada deegaanku sida ay noola shaqeeyaan, annaguna haddaanu nahay dowladda hoose horumarkiinaanu ka shaqaynaynaa. Insha allahu cayaaraha ka qaybgeli doontaan baanu idinka taageeraynaa, koobabkaanu idiin qabanaynaa. Horta markoo dhalinyaradan reer Caynaba ee gobolka Saraar aada iyo aada baan u salaamayaa. Boqolkiiba boqol waan taageersanahay iyaga iyo sudugahooda halkay kaga jiraan kubadda cagta. Anna waynu ku cusbahay. Horta muddo dhalinyarada ka mid ah waa cirun bay ku taale kubadda cagta waa cayaar jiray, waxaas laada dib u bilow. Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland Saleeman Warsame Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambalyeeyay kooxda Somtel iyadoo ku guuleystay tartankaasi kubadda cagta, waxayna wasaaradda ciyaaraha gobolka Saraar ku ammaaneen dadaalka ballaaran ee ku jirto dardargelinta arrimaha ciyaaraha gobolka Saraar. Ilaahay baynu mahadcelinaynaa, waxaynu kaloo mahadcelinaynaa cid kasta oo hawshan quruxda badan kasoo shaqaysay ama iminkaba ku hawlan oo kow ka yahay isduwaha gobolka oo runtii ah nin firfircoon oo xilkasa oo hawshiisa mara aan ka daalin. Runtii annaguna waxaanu ku ballan qaadanaa inaanu koob aniga wasiirku mid gaara mar idiin qabanno. Waan ku faraxsanahay in maanta dhalinyaradii gobolka Saraar oo midaysan ay maanta xafladdan joogaan, ciyaar ka soo baxeen, koobkii la gudoonsiinayo mid kale loo ballamayo. Ballanqaadkii runtii maayarkana waa soo dhaweynaynaa. Idinkuna aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin haddaad runtii midnimo iyo magac iyo idinkoo aan qabyaalad lahayn haddaad ku jirtaan ciyaarihii oo doonaysaana weliba inaad heer qaran u safataan. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Caynaba.